بسم الله الرحمن الرحيم واهبين بس بتيه أو أي أحد سو جليسه لبيه طبعا كبيشة أكتوبر سنة كا لبكون لبعتني أفر وكوبا جن سجال كبيشة ربيع الثاني سنة كا كن أفر بقول <applause> أفرتني ليه تاريخ ذي جريدة كسر وهذا مركلة يبرهمش كي قبناها أو أن إذا كسر قد بنينه ورك يدعو يكي كي وجودا بيه عالم ككلعي صاعده للصوت لا في دقيقة <applause> قضبة <applause> برهمش كاريدي كوجهنا وحا كمذا ciidamada israa'iil oo kala jaray waqooyiga khaza iyo magaalada khaza iyadoo habeenkii sagaalaad ay socdaan dagaallo xooggan waxaana la sheegayaa jabbaaliyah in israa'iil ay ka waddo mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogga badnaa dagaalyahanada falastiiniyiinta ayaa iyagona xoojiyey weerarada ka dhankaa ciidamada duulaanka ah waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen taangiyo iyo weliba ciidamo lug ah maraykanka oo nidaamka difaaca gantaalaha hawada u soo diri doona israa'iil xilli ay kordhayso xiisadda tehraan iyo talaabiib ka dhex aloosan warbaahinta israa'iil waxa ay caawa tibinaysaa in inka badan hal milyan oo israa'iiliyiin ah ay ku hoydeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada saacadihii lasoo dhaafay taasi oo ay ugu waacan tahay weerada gantaallo iyo diyaaradaha droniska xbula oo inkabadan saddex boqol iyo toddobaatan gantaal ku soo weerartay bartamaha iyo waqooyiga israa'iil taliska dhexe ee ciidanka maraykanka oo sheegaya inay duqayma ka geysteen waddanka siriya qaramada midoobey ciidankeeda ku sugan koonfurta lubnaan oo diiday dalab uga yimid israa'iil haddaba muxuu yahay dalabkaasi barnaamijka ayaan idinkugu haynaa dal carbeed oo laga bilaabay qorshe sharci dhalasho ah lagu siinayo <muchos> caruurta waalidiintood ay yuhuudda yihiin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay gabadhan waa mid <muchos> ka mid ah booliiska waddanka braaziil sheeko layaab leh oo ah sababta ay booliis u noqotay ayay haniyo labaatan sana ku guulaysatay haddaba maxay tahay ujeedkaasi ay arintaasi u samaysay barnaamijka ayaan idinkuga haynaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faah-faasan يوحوره إيه صوكر رأيتي أنه هوده كتير نه برنامج كقبناها إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو دقيقة <applause> أو أه كو هذا البلاجة فرصة مالقشي أو دهبيح tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toos so u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso nairobi ka taagan maalgashoo tabacaag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti ma guurtaah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso haddaba kahalay guri ama laba ka iibso tarsa tower oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa xafiiska shirkadda tarsa roberts waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha sunni blasa wangabala rod nairobi wixii faahfaahino dheeraad ah kala xiriir imailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqdaarobwbiakywabarasoheeraa وادغادني سو شهادلة أقونسيه هاي إسلام مركانة عشر رضا لقبي حين النظام كوه برشاد مرايكن كه هدي أتكسو قربها أما أدلدونيس وح برشطة جوناكسن عرط على أمريكان إنترنشنال هاي إسكول وحو يعني وح برشطة دبسيجاسري وحو نا إسكول اللي هو إسكول ويستلان المقالة نيروبي في تلفون <applause> <applause> si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada maclumaadka telefisnka h bn u soo gudbina hadii aad ka cusubtahay barheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn kusoo ber aaj biomarwaahabeenk sagaalaad dhanka jabaaliyah ee wqooyiga kaze ka soconaya dagaalo baan iyadoo israaiil la sheegay in ay wado weerar lagu macneeyey xauuq maaan in woqooyiga mareyka kaza qof falastiiniya aanu ku harin waxaa hareer socota go'doomin israa'iil ay ku hayso deegaankaasi oo xitaa gargaarkii u u soo geli waayey sida maanta ay xaqiijisay hay-adda w f b ee qaramada midoobay ka tirsan haddaba caawa arrin cajiiba ayaa ka soo baxaysa mareyka khaza taasi oo ku aadan in militariga israa'iil ay kala gooyeen waqooyiga kaza iyo magaalada kaza iyagoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo weliba diyaaradaha aan dooriyaha ahayn warkan oo televishnkaajazira goor dhaweyta uu tabiyey ayaa sidahalkaidnga mqata waxaan sharxi doonaa kriradan dabca sida akadikaga muata waa mareaaakriiradan dhanka kore markaynu eegno magaalada kaza waxay ka tirsan tahay oo yaro xigta dhanka woqooyiga أنا هكا واحد يردون استعجلوا ضد بضوا حال لقي <applause> يابا إنا إسويديان مجال هذا يا مريكا قزم ما كل الدوينين مجال هذا سد هل كان هناك جم وقتها أنا لو جبالية يبيت لاحية يبيت حانون وحافظ كم ده مريكا قزاء توص <applause> جيبوتي أو كلا ودلك جيبوتي وعاصمة جيبوتي وضم بنا باكر مركا وعاصمة دو يودك إسكو مجايين مركا مجال هذا اللي هذا قزاء قررت أن يكون علينا وحي سدتها magacii guud ee marenka kaza marka marenka kaza si guud laga bilaabo rafax ilaa iyo bayt xanuun ayaalasu yirada marenka kazadanadanda akin magaalada khaza iyo iminka ira waa kala gooyeen wqooyiga marenka za macnaheeda waxaweye markii hore ciidanka israaiil waxay kala jareen koonfurta iyo waqooyiga oo waxay degeen ama saldi ka samaysteen نازريم قابت <applause> الإرادة نازريم وحي كتال فلار تكوري إيه قدودين هل كاسي كتالا نازريم مركي وار هل كاسي كلا قويين عاوة سيدة تلفشة <applause> كالجزيرة وشيغيو وحي كلا قويين مغالدة قزة يوقوي يغا مركة قزة هل كان مركة وحي كتير لبا أرموضو كلا دوان قيب وحال لي هاي رئيس الوزارة إسرائيل وحي وطا قرشة قرصون وقوي يغا مركة قزة بيتحانون إيو جبالية إيو بيتلاحية

lbadaas in isral ay caawo samaysay sidoo kale waa laleeyaha hawlgalkan caawa galay habeenkii sagaald ee ral a wadmarea kaza ayaa waa kaloo ciidanka israal a isticmaalayaan in ciid ay dhigaan ama jidgooyo ka digaan wadooyina isu xi magadazm zwaaa kaloo laleeyahay meydad aad u farabadan ayaa waxa daadsan yihiin dhanka wqooyiga maraz dadka marka dabca in loo gurmado gaa ahaan kooxaha gurmadka degdega uma suurtageleysalyka in kasoo qaadaan dada sababtan waxay tahay israaiil oo qof walba oo halkaas mara ha noqdo kuwa caafimaadka gurmadka amblasta haqalaa caafimaadka cid waltgndadhalisu a qorshayaasha mara waaa lleeyaha raiial wasaaraha israail bajmnnetanyahuleeyaaacadadaguud mare aybtamidg waa ra dhankan bidxda hoose waa masr dhinaca shishana waa badi siligan aad ujeedaanwaa siliga xanreanaha dadkan meelbaa lgu oday waxala yiradaa mareyka kaza waa xabsi dusha sare ka furan sababaha keenay baa laleyay marka dagaalkii dhacay todoadii oktoobar waxaa ka mid ahaa dadkan inay doonayeen inay kasoo baxaan xabsigan oo ay xoog isku dayana babdt oktoobarida a xaaladu ahayd sida halkaan idinkaga muuqata calaamad kasta oo guduudah waa markii ay soo cabsadeen falastiiniyiintu darbigii iyo siligii ku odnaa mareya gaza oo meel kasta oo ka mid a israaiil ay weerar ka fuliyeen dadna ku laayeen dadna ay ku soo kafaasheen marka waxaa socotaxalad runt aad aad dagd anmrmiaobcdamada sral ayawaa la heegayaa in ay go-doon geliyeen waqooyiga mareyka gaza iyagoo diidaya in gargaarku u gudbo halkaasi waxaana cabsi weyn laga qabaa macaluul in aagaasi ay ka dilaacdon markalaga gudbo kooxaha iska caabinta ee falastiiniinta ayaa iyaguna caawa ka warbixiyey howlgallada ay qaadeen guutooyinka shahiid abu cali mustafa oo ka mid a kooxaha ka dagaalamaya mareyka gaza ayaa sida telefishinka al-jazeire oo ka soo xigtay waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen deegaankale yarahdo kisufim kisufim waxauu ku yaallaa koonfurta bare ee mareyka khaza laakiin waa gudaha israa'iil

waxaa la sheegayaa in askari ka tirsan guutada injineeriyadda uu si xun ugu dhaawacmay dagaaladii maanta ka dhacay sidoo kale waxaa la heegaaskari kale oo kamid ciidamada kaydka inuu isna kudhaawacmay dagaalada kasocda dhanka koonfureed dhinaca kale waxaa caawa soconaya gudaha israaiil banaanbaxyo ay wadaan ehlada dadkooda maxabiis ahaanta loogu haysto mareyka gaza waxaa la sheegay inay xireen wadooyin muhiim ah

waxa logu jiraa maalmaha ciidda yuhuudda waana markii lagu soo beegay sanadkii hore weerarkii duufaanta alaqsa ammaanka aad baa loo adkeeyey israa'iilinta maalmahan oo kale xitaa way soomaan labaatan iyo shan saacdood bay soomaan waxay sheegaan inay ku jiraan waxa la yiraahdo in laga cafiyey dambiyada ay garaan sanadkaas amniga aad baa loo adkeeya magaalooyinka faystooyin badan baa lagu qaban jira laakiin xaaladaha iyo duruufaha jir ayaa keenay in amnigii dartiis banaanbaxyadilaisugu imaan jirayogoobhii ay heegi jiru cibadysanan dadaasin laabansababta marka maalmahan weerarada ay u badinayaan dagaayada falatinintxtiyiinta kooxaa muqaawamada ee ciraq iyo xibula oo gantaaada a wadaawaataariay ogyinmim haddaba wargeyskaleirada iyo dacoota arnoda waatabiecaaw heeayaablewuleeyaha wargeysku ideetan magaalo oo ku yaala israaeil oo ku kala yaal bartamaha woqooyiga iyo koonfurta ayaa maalmihii munasabada ciidintgu jira walaheeginintaslaga mamalinkastdayaanka madafiicda iyoalaba adiga gantaalada waaalaheegay in inkabadan hal milyan oo israaliyana ay ku hoydeen ama ay kusugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhufaysyada dulka hoostooda ah oo gabaadka loga galo gantaalada waxaana la sheegayaa taasi sidoo kale inay saamayn ku yeelatay gantaalada ka imaanaya kooxaha kala duwan ee muqaawamada xizbullah oo keliya ayaa la sheegay intii lagu jiray maalmahan dabaaldega ooagantaal inay ku garaaceen magaalooyinka kala duwan ee israaeil arintaasi oo la heegay inay saamayn weyn ku yeelatay dadkan dabaaldegii ay ciiddooda u dabaaldegi lahaayeen sida ay sheegayso worbaahinta israaiil haddaba dagaaladii ka socday mareyka kaza aynu dib ugu laabanna waxaa goordhaweyta telefishinka aljaziire la hadlay cusaama xamdaan oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ururka xamaas wuxuu sheegay waxaa ka socda waqooyiga mareyka kaza inuu ku sifaynayo gumaad wuxuu sheegay sidoo kale in tobankii maalmoodo lasoo dhaafay israaiil ay diidday in cuntada ay u gasho waqooyiga mareka kaza dadka deggan waxay isku dayayaan buyir cadowgu in ay isku dayaan in ay ka hortagaan weerrada kooxaha iska cabinta falastiiniyintu ay wadaan waxaana uu sheegay in dadku ay yihiin kuwa u istaagay sida iskaga kecen lahaayeen guumaysiga waxaa kaloo uu sheegay inay awood u leeyihiin kooxaha iska cabintu inay ka hor tagaan duulaanka iyo damaca israaiil ay leedahay ama ay wadato cusama xamdaan ayuu ahaa way bal markaan aynu egno war hadda soo dhacay shabakada leerada politica ee lagaleyaha waddanka maraykanka ayaa waxay kasoo xigitay masuuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne biden oo sheegaya in washington ay ka fakarayso in cunuqabatayn dheeraada lagu soo rogo yuhuudda deegaameynta looga sameeyo deeganada falastiiniinta waxaana dhici karta inay kamid noqdaan xubno wasiira ah oo kamida xukuumada bijmin nitanyahu gaar ahaan kuwa magalka adag ama garabka midig lama sheegin magacooda

in xili kasta ay qaadi karaan weerar waxaa suurtagal caawo xit weerarkaasidhaco ak iraan waa heegta in uga jawaabi doonto si adag weerar israal a kusoo qaado maantana waa wararka ku jirtay oo adinsoo gudbina in maraykanku uuiraan u faray dalleadadii israailaoo weerar ranrafadada

نظام كدفاع هو ذا أمريكا ايه كلا بيجي دوره جواب حساس جاه إيكويا اللي جودها إسرائيل يدو ايه لو ديار جروبيو جواب تيران ايه عكب حسه ويرك إسرائيل أي قرشين حسه جنت على هكورت جنت ذا أمريكا ايه كو جينا ايه إسرائيل أي واحد ايه الله شجعي إني هجي دوران إذا ايه ما كسر على أمريكا كا وحنا قال إسكوي دينا يا محا كل عي نظام كدفاع إسرائيل ايه كوفان الجرتين لكن ورجور ويتصابحي أي واحد الله شجعي إن ايه mas-uul sire oo ka tirsan waaxda gaashaandhiga maraykanka inuu sheegay in weli qorshaha aysan ku jirin in nidaamka leelaad thad la geeyo israaeil wuxuuna sheegayaa go-aankaas weli in aan la geyn alabaasisral sidahadal u u digaagusofolleh waddan carbeed oo laga doodayo qaanuun la doonayo in la soo rogo oo caruurtii ay dhaleen waalidiinta yuhuudda lagu siinayo dhalashada waddankaasi carbeen sheekadaas waa inoo soo socotaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka lubnaan iyo xiisadda ka aloosan xadka oo dagaalo culus laga soo warinayay iyo sheekooyin kale ayaa inugu soo fool leh laakiin qadar hayiysiina soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faahfaahin dheeraada ونا اذيك ستو اذيك السفاري خيمت بوقو وبسايت کا شركة دا www.safarikhimet.com قرشان کو هيا يا هداد قارد داس يوروب يا امريكا کو سوغان تاي ايو ميل کستو دولي دا كتشوك تو قويس كاگا يا صحابتا دا كون نوردال کا سوماري يا لعق <applause> تاو قدر خيا ترانسفير او کو سهل ايسا اناد اكون کو دا اي بي اس لعقو قدر تو اما اي كا قادن کران حرومه اي بي اس بانك اي بي اس بانك يا حوالد ترانسفير

miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen miyaad qajelaad darteed adigu qosolkaba gabta ramadaan dantalkere waxaad ka helaysaa ilkaha casrigaa ee zirkoniya tiith bridge tiith iyo denjer tiith oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado ama kuwaaga ah ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen قيبت كوضيع كت الله هرجيس هجار كا أستانك بصص كا أبها أور قيبت الله بعض هرجيسنا وكسورتشيت كا أورينتال هوتيل دينا عكون قيبت برعنا وكسورتشيت كا حرونت جود حرير نمبر هذا شاشة ضاد كواركتي سؤال هذا دعوة ضيال <سؤال> الله <سؤال> <سؤال> صعتان برنامج كي قبناها أو توصي دي معنا يا استوديو هاي كواد برنامج كده كرتان فجأة إنترنت يوتيوب كا فيسبوك تويتر كا تيك توك يوربا warbixino qoraalah faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogena internetka ee wwwntmhn k inwrindamawararka lubnaan iyo dagaalka socda waan u gudbi doonaye iminka waxanu eegeynaa taliska dhexe ciidanka maraykanka ee magaciisa loosoo gaabiyo senticom ayaa waray caawa soo saareen waxay ku sheegeen in duqayn ay ka geysteen wadanka syriya iyagoo baagsanaya sida taliskuu sheegay saldhigyi halkaas ay ku leeyihiin kooxda isis ama daaish yeah! weerarkan wow. ayaa talisku uuheega ina fuliyaan shalay oo jimcalaknwarkiismayasoo sareen wa sheegeen inweerarkan uu ahaa qorshe la abaabulay oo lafuliyewwdjifuliy mark iyoxulafadiswalaeeginsidoo kaleqorshahan uu ahaa mid atarta kooxdaasi lagaga hortegayay

dhinaca kale wargeyska israaeil tuday ayaa waxa uu tagiyey in militariga israaeil ay sheegeen in ay qabteen diyaaradda ku soo socotey ilad oo dhanka koonfureed israaeila iyagoo sheegaya taasi in ciidanku ay ku guuleysteen waa si hadalka loo yiri aa sheekadii waddanka carabeed waa noo soo socota oodhalashada siinaya caruurta ay dhaleen yuhuudda bal xagga lubnaan aynu eegnae xisbullah ayaa wara ay goor dhiwayta soo saareen waxay kaga hadleen howlgaladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen dagaal yahanadooda waxaana ay sheegeen in ciidama israa'iiliina oo ku urursanaa deegaankaliyarad kavirgladi in ay ku garaaceen hoobiyaal sidoo kale waxay sheegeen in shalay ay duqeeyeen duleedka magaalada talaabiib ee ugu weyn israaiil iyagoo sheegaa ina u adeegsadeen diyaaradaha dronka ee ismidaamiya xibullah sidoo kale waxay sheegeen

in diyaaradaha dagaalka ee israail duqayma ay ka geysteen koonfurta lubnaan iyoabarigaid lcidamdaaaaigoobwagaraaceeng eido ale waxa soo baxaya war sheegaya inwaaxda amuraha dibaddaeewadanka marnaiyan u hadlay uu sheegay in marakanku ay ku wargeliyeen isra mowqifkooda ku aadan weerarada joogtada ah ee sra ku qaadayso meelaha <mayala> dadku ay ku badan yihiin ee eh, magaalada bayruud macnaha inay ka soo horjeedaan arintaasi xizbullah ayaa sidoo kale war ay gordhawet soo tuureen waxay sheegeen in ciidamo israaiiliyanah ay ku weerareen deegaanka maaligolani waxay kaloo tibaxeen in goboka golan rekahaystasiriyasido ale a ku weerareen hbiyaalgoob cda sra aykusgayewaajiyenga in hawlgallo ay qaadeen ay ku beegsadeen goobo muhiim u ah xibullah oo weerarada ay ka abaabulaan sida hadalka loo dhigay isla wararkan xildhibaan cali fayaad oo ka tirsan xildibanada baarlamankawadanka lubnaan lakin kasoo jeeda xisbiga xibulla ayaa waxa uu sheegay in israaiil ay ku qasbeen in ay foda soo gelin weydourtnbnwaxanuheega intaas ay noqotay mid markaasi jilibka ay u labeen dagaalyahanada ururka xizbullah sida uu yiri qaramada midoobey ciidamada ka socda ee ku sugan koonfurta waddanka lubnaan ayaa iyaguna caawar ay soo saareen waxa ay sheegeen in laba ka mida ciidamadooda la dhaawacay midna la dilay howlgaladai ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegeen in ay gabi ahaamba kasoo hor jeesteen dalab ka yimid isra-eil

ay ku dhibtoodeen yagoo weliba seegaawaafia ayd daaa dl ibilaabin aaas markaa waxaan eegenaa iyadoo sheekadii ugu dambeysa barnaamija noo soo socoto sheeko kale oo la yaab leh wadanka morocco wuu kamid yaha wadamada carabta ee xiriirka lalah israelliba iriiraasid سامين كمية رديان كسر على أمريكا غزة يوحنا إسرائيل لجيسو هذا هو هي ليه بارمان كوضع كمراقة أي واحد لسه قد موشين أي سو قد بين اللي بعنا كتسا بارمان كودونا يا إن دل شلا سيو دل شلا وضع كمراقة يعني أول جيدة عروتها وهل الدين تود أي أهالي يهود دو عروضة كمراقة يهود عادوا فر بذا بع كنا هذا هو أنا يا واحد ليه هاي دواء اللي قد ضعه لكن أر كتشره waddanka morocco oo aan dali ahayn oo aad uga soo horjeeda xiriirka israail lola leeyahay ayaa ku tilmaamay hindisahan ama mooshinkan inuu katar ku yahay boqortooyada waddanka morocco islamarkaasna hadii la siiyo dhalashada dadka degaameynta alkas ku yimid iyo ciidamadamarkaas inay ka mid noqon karaan waxaa kaloo uu sheegay ururkaasi in xitaa ciidanka ka wada dambiyada xasuuqa ah dhulalka falastiiniinta ay markaas xaq u yeelan karaan in la siiyo dhalashada

washeekadii ugu dambaysay ee barnaamijkaha ayynu kusoo gabagabin jirnay ayaynu soo gaarnay alab waxaanu kusoo qaadana sheeke kaduwan sheekooyinka barnaamijkaakugu soo gudbino cwadihana sheeke layaab leh gabada halkan sawirkeeda aanidintusayno waxay ka tirsantahay booliiska wadanka brazil lakin gabadan booliska shaq ahaan uma gelin inay kamid noqoto ujeeday kalahayd gabada ujeeddada marka a waxay ahayd mid ay ku guulaysatay shan iyo labaatan sane kadib gabadhan iyadoo yar ayaa aabaheed waxaa lagu dilay goob baar ah bishii februari toankeedii kunaaoaosaahakii aabaheed iyo nin kale oo khamaar ciyaarayay ayaa lacagtii lagu kalahela khamaarka ku murmay kadibna nin la oran jiray magaciisa ramundo alhas gomez ayaa intuu baxay bistoola soo qaatay gabadan aabaheena madaxa kaga duftay ilaa iyo xiligaas gabadan waxay ku raad joogtay inay mar uun gacanta kusoo dhigto ninki aabahee dilay weliba xiligaas lacagta logu marmo waxay ahayd labaatan io sagaal doolar in muddaha markii booliisku ay ninkani raaraadiyeen oo gabada qoyskeeda iyo dadka ehelkaha ninkaasi ay dalbadeen in olasoo qabtoo lasoo gacan geliyoo cadaalada la horkeen ninkii dil ka dambeeyey waa lagu guuldaraysta laakin gabadhan ayaa booliiska arintaas darteed ugu biirtay an iyo labaatan sane kadib gabadha waxay ku guuleysatay in ninka ay ka soo hesho magaaladii aabaheed lagu dilay oo liad baovista waxaana la sheegayaa in ugu dambayntii maxkamad ay keentay ninkaasi oo marka lagu soo ogey dunuubtii ku aadaneed dilka aabaheed oo warkaas iyado waxay jirtay sagaal sano laakin waxay sheegtay nolosheeda oo dhan inay u hortay inay maru gacanta ku soo dhigto raymondo alfez gomez oo aabaheed dilay rayaaga nugula wadaag sheekooyinka barnaamijka iyo qodobadii aad ku soo daawateen intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii qubanaha waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka h b inuu soo gudbinayo haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn ku soo biir waainuo barnaamij ka xige insha allahu barnaamijkalawadaag saaxibadaadalgtnasar nabadgelyohgabaraadadiintee xifduqur-aan onbaryahan ubadkaagu halka baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa ya bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray caruurta هاي قبر شدة دين تاه احفظ القرآن ما دوين كل قبر توه حكم ده قرآن كريم كا هجادة أحاديث تا دعوين كا إلمها تفسير كقرآن كا يقيبها كله علوم تشرع عدا واحد نهلي سا أفرج اللي بعطنك الصعبة شن ما الموضوع كم ده أسبوع دكسو واحد وبحنا يا عدين واحد برشوه وأقون سله أما الشهادة ففاهم داري اللي حرير واتسابك بلا سلبو شن لبو لحسد سدح هل أفرشن هل شن سدح baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbagete hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagetho waa maqaayad talyaani ah oo casriah waxay ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir sbagete howse telefoonada shashadda kaaga muuqda muqdisho homcenter aqal wada xariir iyo fadhixiisa loo qabay aroosyadu xusuustaan waxay xoog u yaalaan muqdisho home center xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynweg xaakim waa ku siiya ee xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaaji u qaad muqdisho home center waxay diyaarkuula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektrooniga ah sida qasaaladaha tallaagadaha kuukarada tifiyada iyo wixii la mid a waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaanna nawaaxiga isgayska jubba ama busli kala xidhiir numbarrada shaashadda kaaga muuqda